kooxda kubadda cagta degmada Waaberi. Waa koox iyo taageerayaasheed oo aan marnaba kala harin tababar iyo tartan ciyaar final ah intaba. Culey Maxamed Aadan waxa ay si weyn uga qayb ahayd taageerayaashii kooxdii guuleysatay laba sano isku xigta. Inkastoo guushu ku imaan taageerida, haddana Culey waa mid ka mid a taageerayaasha ugu da'da weyn ee laga xusi karo bahda ciyaaraha ee jiilkii hore, welina rajadeeda ah guusha saddexaad oo xiriir ah kooxdeeda degmada Waaberi weli ma xuma. Waaberi waa la yaqaanaa, wadnihii Muqdisho waaye. Marka saddexaad waxaan kaleena rajo aad iyo aad u weyn. Ilaahay idinkiis idinkayna aanan ahayn, idinka Ilaahay waaye, annaga idinkayna ma aha. Kubadda waa cag iyo madow, haddii nagala reeyo walaalaha ay naqaateen, dad dadow ma qaadan, gobolka Banaadir lay dhex taallaa. Haddiin qaadanana gobolka Banaadir lay dhex taallaa. Waxa ay si waqtiyeysan oo joogto ah ugu diyaar garoobayaan tartanka degmooyinka ee dhowaan ka furmi doona gobolka Banaadir. Waxa ayna weli ku haminayaan ku guuleysiga ciyaaraha tartanka degmooyinka markii saddexaad oo xiriir ah ka hor inta uusan bilaabmin koobka tartanka degmooyinka. Haddaba waa sidee diyaar garowgooda sanadkan? Sanadkan waxaan rajaynaynaa in aan shaqo adag qaadano. Cabdulaahi Cabdi Maxamuud waa kabtanka cusub ee sanadkan hogaamin doona xiddigaha degmada Waaberi, waxaana uu rajo wanaagsan ka qabaa in kooxdiisu uu mariyo waddadii ay mariyeen kabtanadii ka horreeyey. Waxaan rajaynayaa markeedii saddexaad inaan ku guuleysto, maadaama ah labada sano isu dhaafay koobka ku guuleysto, markeedii saddexaad inaan koobka ku guuleysto rajaynaa. Haduu Ilaahay. Maxamed Abuukar Nuur waa macalinkii hogaaminayay kooxdii sanadkii la soo dhaafay iyo kii ka horreeyay guuleysatay, waxaana uu iga sheekaynayaa culayska ay leedahay hogaaminta koox iyo in lagu guulgaaro. Wax saalan maan iyadoo nasiibku meeshiis u yaallo, haddana waxaa dareemi kartaa in oo juhdi badan meesha uu ku baxay, haddii ahaan lahayd dhaqaale, haddii ahaan lahayd dadaal, haddii ahaan lahayd waqti. Wallaahi qof walba horta guuldar ma rajaynayo, sababta marna inay isdhiibtito qalad waayo, adoo dhaabacan xataa inay isdhiibtito qalad waayo. Waa aragtaa adduunkaas kale naaneeso iyo waxay leeyihiin. Maxamed Cabdulaahi waa kabtankii hore ee kooxda degmada Waaberi, waxaana uu dib u xasuustay sida dareenkiisa ahaa habeenkii ay guusha fiinaalaha ah kaga guuleysteen dhigooda degmada Shibis oo iyadu la ciyaartay Waaberi fiinaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir sanadkii la soo dhaafay. Banooni markaa dheelo, habeenada ugu fiicnaa dheelo banooni ama galab daalloo mise subax daalloo waa markay ugu fiicnaa. Cabdicasiis Saalax Maxamed sida uu ii sheegay kalama haraan isaga iyo kooxdiisa, waxaana uu daawado ka yahay sida ay u socdaan u diyaar garowga ciyaaraha dhowaan ka furmi doona gobolka Banaadir oo ay degmadiisa ciyaari doonto. Iyada oo uu weli si toos ah u bilaabin tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, ayay ciyaartoyda degmada Waaberi halkan oo ah garoonka Tayo ku muujinayaan tartankooda iyo sidoo kale siday ugu diyaar garoobayaan ciyaarista tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana Waaberi la ogsoon yahay labadii sano oo xilli habeen ah lagu ciyaaray garoonka Stadio Konis oo hadda loo yaqaano Injineer Yiriiso, iyagu ku guuleysteen labadii sano ee ugu dambeeyay lagu ciyaaray. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Shabeelle TV, Muqdisho.